gudoomiyaha gobolka maroodi jeex ee xisbiga mucaaradka ee wadani xamse ciise cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga wadani ee gobolka maroodi jeex oo ay weheliyaan madaxda gobolka maroodi jeex ee xisbiga wadani ayaa xadhiga ka jaray xarumaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo ku yeelan doona degmooyinka axmed dagax iyo sidoo kale 23 meey ee magaalada hargeysa waxaan uga horeyntii halkaasi ka hadlay dad badan leenagu kulmiyay ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka ee marti sharafta kale xil dhibaanada xubnaha kale ee xisbiga halkan u jooga in dadweynaha halka dhaqan soo qayb galay ee u samray inay bacadka nala fadhiyaan waxa weeyaan xisbiga mucaarada inuu nahay kulaylka wuxuu ina sii dareensiinayaa inaynu dagaal adag u diyaar garowno si aynu ugu raaxaysano markaynu soo baxno taakan isugu nimid oo aynu u soo diyaar garowno lixdii subaxnimo soo kacna labadeenna degmo in xadhiga maanta laga jaray xafiiskoodii 23 meey iyo axmed dagax waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in aynu halkan ku furno xafiis laba degmo oo mataana ah axmed dhagax iyo 23 meey aad baan ugu faraxsanahay ka soo qayb gala xafladda qiimaha badan waxaa kaloon sheegi lahaa gudoomiyaasha labada degmo iyo howlwadeenada kale xisbiga heer degmo inay si dhow ula shaqeeyaan dadweynaha sharafta badan ee labada degmo degan oo ay baahiyahooda iyo wax kastoo ay ka cabanayaan ay ka warhayaan waxaynu u diyaar garoobaynaa dagaal adag baynu diyaargaroobaynaa haddaynu nahay labada degmo ee axmed dagax iyo 23 meey waxaynu gelaynaa dagaalkii beder oo kale oo ay muhiim ka koowaad yahay sidaynu u soo saari lahayn xubnaha golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee ka sharaxan degmooyinka ka xisbi ahaan xisbigu wuxuu qaadayaa tallaabooyin dhiirigelina oo sidii aynu doorashooyinka isku sigtan maanta uga qayb geli lahayn ilaahayna si nabadgelyo aynu u gaarsiiyo waa mide inaga ku tala gawro haddii aan la idmo degmooyinka 23 meey iyo axmed dagax sidii caadadoodu ahayd inaynu soo saarno xildhibaanada isku sigtan ee sanadkan haddii aan la idmo aynu rajaynaynay inay inoo soo baxaan kaalinta koowaadna qaadano midka labaad in bishaaraynayaa haddii aan la idmo tiifka xiga madaxweynaha inagaana saarayno insha allahu waa goobtii xildhibaanada iyo musharixiinta lagu shaqayn lahaa insha allah biidmillah in xusbiga iyo musharixiinta waxa loogu helin karaa waa cod codka sida loo helaana waxaa muhiim ah in dadku ay kaarka qaataan imika waxaa soo socda waqtigii kaar qaadashada dhammaan guryaha iyo degmada iyo labada degmaba waxaan rajeynayaa in si fiican loogu baraarugo waxaan xagga ka hambalyeynayaa xafiiskan cusub ee maanta la furay ee xarunta degmada axmed dagax iyo 23 meey dhammaan maamulka xafiiska gudoomiyaha cabdiraxmaan hogeyaha iyo maamulka kale ee xisbiga wadani ee kasoo qayb qaatay hogaaminayo halkan waxaan isugu nimay maanta inaan furno labada degmo insha allah biidmillaahi kariin ee 23 meey iyo axmed dagax labadaa degmo oo aynu furitaankoodii maanta ah marka waxaan aad uga mahad celinayaa gudoomiyayaasha labada degmo iyo gudoomiyayaasha garabka haweenka ee labada degmo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sharaf bay noo tahay inaan maanta goobjoog u ahaano labada degmo isku sidkan 23 meey iyo axmed dagax waa runtii labada degmo oo ka mid ah degmooyinka cudidda u ah xisbiga wadani labada degmo runtii waxaa ka sharaxan gaar ahaan xisbiga wadani 10 xildhibaan degmada hargeysa iyo gobolka maroodi jeex insha allahu bidillaahi kariim aad iyo aad waxaan ku rajaynahay in aynu xildhibaanada soo saari doono musharaxiinteenna oo rag dhalinyaraa oo akademiya waxbartay ah oo aan isleeyahay runtii waxa weeyaan musharaxiin aan isleeyahay degmooyinkan waxbay ka qaban doonaan baahiyaha ka taagana arrimaha bulshada sida biyaha caafimaadka xashiishka iyo waxyaabaha faraha badan leh labada degmo waxaan kuuri ku gadaaman maanta waynu arkaynaa runtii waxaan kuuri xisbil xaakimkii kulmiye labada degmo halkuu dhigay soddonkaasina ay waddanka ku jira biyola-aan baynu ku jirnaa soddonkaasina ay ku jirna waad arkaysaano xashiishkii waa meel walba buuxaa waa lagu hungoobay golayaashii deegaanka horeyn doogalay maamul sabtanka kowda ka yahay marka insha allahu bidillahi kariim dadweynaha labada degmo waxaan soo jeedinaynaa inay maanta ka fiirsadaan cidday u codeynayaan iyo cidday maanta insha allahu bidillahi kariim ay codkooda siinayaan xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.